Somalia finally breaking news ani haya. Finally after 5 years waxaan dhihi karaa I told you so. Taasna waxaan ka wadaa cirbada COVID-ka. I remember waxaan dhihi jiri like 2 years ago, 1 year ago waxaan dhihi jiri cirbadani to COVID-ka ban why it's a hoax. waxba kama jirto dhibaatay bidaa dad badan ee baabi'inuusaa. A lot of people didn't believe me. Waxay taagnaayeen gabadhan beenay sheegaysaa. Don't listen ha dhagaysanina. But now I can say I told you so. And with that, si loogu ogaade, you guys know Dr. Fauci ninkanita ujeedsiin waa ninkii ugu weynaa oo ka dambeeyay wax walba COVID-ka hadaluhu sheegaya asaa ka dambeeyay. The mandate-ka cirbadooyinka la isku duraayo, the restriction-ka, masking-ka oo dhahayaan 6 feet, whatever COVID-ka information-kiisa ka imaade ninkaana ka dambeeyay. And with that being said, maxkamadu hadda saaran yahay waa la dacweynooyaa waxaa lagu xukumaa inay la xira asaga. Why? Because ban uu sheegay. And finally he admitted uu dhahe COVID-kaanayti waxba kama jirin, waxaanayti dhan ay sheegayeen oo la dhahayo qasab waay ina cirbadan isku durtiin ama ma dhoofi kartiin adoo cirbadan isku durin, waxaas dhan beenay ahayd. Asaga wuxuu taagan yahay it was a pressure dowladdiyaa ku dhahday hadalahaanayti dadkan u sheeg see u maqlaan cirbadooyinkaanayti isku soo duraan. But it's 5 years too late hadda dad badanaa ku dhammaadeen cirbadan. So one of the things lagu haysta waxay tahay wuxuu dhahe naag uur leh way qaadani kartaa cirbadan. But asaga wuu ogaa because they did a study ay sameeyeen on a pregnant rat. Dooli uur leh because everything rat ke ku practice gareeyaan. So they did a study on a pregnant rat. COVID-ka cirbada lagu dure markay arkeen the rat way dhimatay cunugina wuu dhintay. So that means cirbadas it wasn't safe for naag uur leh. But still asaga wuu soo baxay wuxuu dhahe it's safe. Uur hadaa leed waa qaadani kartaa. So beenta say to sheeg. And this is why dad badan oo uur leh either miscarriage ku dhacay babygaas ama waxay dhalayaan a preterm baby dhalayaan ama cunug something like a heart problems or developmental issues NICU gaa la geenaa. So that's one of the trials ka oo lagu haysta waa ka. Marka su'aashada is weydiisid why uu xunta marka COVID-ka because of wixii laga sameeyay. Cirbada wixii laga sameeyay waa mRNA. taasaytana very basically haddaan iigu explain gareeyo waxay tahay replicate of DNA-gaaga. DNA-gaaga copy ka dhigaysaa. Ilaahay already adiga markuu ku uume you have your own DNA-gaaga ilaahay kugu uume. Now dadkaanayti cirbadan waxay ka sameeyeen adiga DNA-gaaga wax copy gareenay. And anytime anything alters adiga DNA-gaaga xanuuna ku keenaysaa. What is the biggest side effect oo hadda dadka kala dhamaanayaan besides autoimmune-ka waxay tahay wadna xanuun myocarditis. It's linked to it. Here are the studies that prove it. Myocarditis was found in a lot of dad oo cirbadan COVID isku soo duran wadna xanuun u keentay, heart attack yaa ku dhacay. The other thing waxa waay dad badan stroke u keentay, paralyze ku noqdeen, laakiin waxa ugu sii daran cancer. It is linked to cancer. Dad badan including ilmaha cancer laga wada helay. So problemka ay taaganta waa taas. Cirbadaanayti problem ee leena dad badan ku baabu'ayaan. So maybe adiga waxaa taagantay oo aniga waa qaata boosterka kulliya soo qaata alxamdulillah waxba iguma dhaceen. But what this study is telling you, studiyaashaanayti dhan la soo sameeyay, down the line in the future maadaama cirbadaanayti jirkaaga ay ku jirto it will cause some type of a chronic illness ee ku keenay. Isla markii dhibaato haddii ku keenin ogaaw down the line dhibaatay ku keenaysa. You're gonna have some type of a chronic illness because cirbada waxa laga sameeyay DNA-gaagii bedeluusaa. Now waxa isdhahe okay how do I fix it? Se iskaaga baabi'ini karaa? You can't. cirbada mar hore jirkaaga way ku jirtaa ma baabi'ini kartid. But what you can do is support immune system-kaaga. Immune system-kaada caawinaad sii so that way immune system-kaaga adiga ma kula dagaalayso. Also beerkaaga nadiifi because everything beerkaaga ku xiranta. This is the one organ that filters out waste. Beerkaaga hadduu xanuunsado adigana waa xanuunsanaysaa. So study is saying remove the toxin from your liver, support your immune system so you can minimize the side effect. Like an cirbada ma baabi'ini kartid cirbadaasaytii. Once again, aniga, I'm just a messenger.
I am just delivering the message. So dadkii idahayeen cirbadaanayti been ma aha. Please go educate and read through the studies and follow the trial oo ninkaanayti lagu haysto. Dhagihiina ku soo maqla caddayntuu sheegaya hadda.